على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وفتك هاي القرن وهبامني وقدومي وحيين كاللبات حسبي وكلمية أحمد عبد الديري ونا الله صعده ونا الله صعده قدومي وحيين كصدح هذا شيف عاقل حسين آذن عدي يو سياس عبد العزيز محمد صمالي حوياها قود حسبي وكلمية فيصل يو قرب هواك يو مدحنا كلامك حسب كل مية هل تصعده عقاشة يو هجرتك دول الجبلي اللي بعنا تقولها الديجانك هو وينها حسب كل مية يا تاجرية شبوك يا ميسان كله يا هل تقص جن لما أنت وحنا السلام يا سلام تسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت ما أنت ومالوين ومال إله لوجو ما هنقع وحاء يسوع قاري أو أيامها بالصعدال جمهوريه سومااليلاند oo dhan ku kala bixiyay waftigaas gudoomiyaha labaad ee Axmed Cabdi Dareen oo gaaminayo ujeedadooda iyo saadaalkooda runtii inta badan iyaga kaga ramaya laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye gabile iyo kulmi runtii ee Soomaalidu waxay tiraahdaa xagala geel wax guntii la geliyo waa ka weyn yihiin runtii gabile iyo kulmi waxa la soo tilmaamay waa ka weyn yihiin waa la ogyahay runtii codka bixiseen miisaanka iyo runtii iyo darajada qaranka Soomaaliland ku dhex leedahay waxa ay qarankan tartay Soomaaliland dhanba wax tarteen Soomaaliland dhanba badbaadiseen Soomaaliland dhanba horumar gaarsiiseen taasna waa mid biyo ka dhacana waxa maanta la isku haysto oo shirarka loo qabanayo oo la isugu imaanayo ururada loo furanayo macnaha loo furanayo waa wax reer gabeel ay haystaan bal doonayaa in baa Soomaaliland dhan raadinaysa marka sida waxa u difaacan lahaydeen mas'uuliyadan u ilaashan lahaydeen waxa la arab loo aws looma tilmaamee taana idinka la idinka rabaa mas'uuliyadan u qaadi lahaydeen Soomaalidu waxa kuma maadaa xiniya la isma dhibaashee ficil iyo runtii soo jeed iyo tacab toona ayuu tilmaami maayo horumarka gabiile ka muuqda anigu intii aan joogay muddo yaro bilaaban joogay weli sanadii ma dhammaan 15 mashruuc oo dowladda dhexe fulisay marka laga saaro horumarka dowladda hoose ay wado ee joogtada ee aan kala go'a lahayn baa mi soo taagnaa 15 ka mashruuc runtii iyagoo duwan baa la hayaa HD baa soo duubtay iyagaana inoo sii deynayno dhowaan markaasaynu soo reesan doonaa insha Allah waqtiga gaaban amintoo gaaban iyo runtii inagoo dib ka taagnay intaasan ku soo koobayaa waxaana jeclaan lahaa in hadalka la soo koobo si hawshu ay si habsami loogu socoto.